maadada ingiriisiga oo bilow iyo dhexdhexaadaba. markaas sidaa daraaddeed si aynu isula jaan qaadno waxaynu ka bilaaban doonaa bilowga. shay kastaba marka la bilaabayo waxaa laga bilaabaa aasaaska. gurigana haddaan laga bilaabin seeska iyo salka u hooseysa ma noqon karo guri amaba guri dhisan. sidaa daraaddeed waxa ugu horeeya ayaanu ka dhigan doonaa arday. waxaanaynu kala socon doonaa haddii ilaahay ka dhigo meel kastoo aad kala joogtaan iyo cid kasta oo jecel luuqadda ingiriisida xiisaynaysa hab online oo idiin soo gelin doono youtube-ka. sidoo kale haddii ilaahay ka dhigo waxaan samayn doonaa website ay kala socdaan oo ardayda kulmiya. waanan soo dhaweynaynaa ardayda meel kastay joogaan iyo cid kasta oo jecel luuqadda ingiriisida maadaama ay tahay luuqadda ugu caalamisan caalamka ee meel kasta aad tegtid lagaga hadlo, isla markaana dalka aad tegtid si fudud ula qabsan kartid. saa daraaddeed arday ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ayaa naga codsaday inaynu bilowno maadada ingiriisida gaar ahaan iyada oo maxay tolay bilow ah maadaama meelo kala duwan joogo dad kala duwan doonayaan inay ka faa'iideystaan. marka maanta waxaan ka bilaabi doonaa af ingiriisiga barashadiisa. waxa ugu horeeya dhigan doona waa cashirka koowaad. cashirka koowaad muxuu ka hadlayaa waa salka amba halka ugu horeysa ee ABCD-da. marka halka waxaan ku qornay ereygii waa ereygii oo ingiriisiya ereygii oo ingiriisi iyo dhawaaqiisii ama dhawaaqa. marka ereygu hore waad garanaysaan af Soomaali a baa lagu yiraahdaa, ingiriisina a baa lagu yiraahdaa. ingiriisina waa maxay a balaanaya. xarafka labaad ee ku xiga waa xarafka b. dhawaaq ahaan wuxuu noqonayaa b. qoraal ahaan si fiican wadinka arkaya. xarafka saddexaad ee ku xiga waxa weeye c. waxa loogu dhawaaqayaa dhawaaq ahaan ardayda ay ku adagtaan bay dhawaaq ahaan ku celceliyaan waa maxay waa c. xarafka ku sii xiga waa d. waxa la onayaa d. hadhow dhawaaq ahaan dadka qaar waxay ku dhawaaqaan markay ku jirto jumladaha ama maxay tolay ereyada qaar d bay ku dhawaaqaan dad bay ku dhawaaqaan balse imika dhawaaq ahaan waa maxay waa d. waxay noogu sii xiga xarafka kale ee e. af Soomaalina waxa la yiraahdaa baa la yiraahdaa, ingiriisina waa e iyadoo dhawaaqeedu waa kan. xarafka ku xiga waa xarafka fada af Soomaali, ingiriisina wuxuu noqonayaa f. ingiriisi waa f. ingiriisi waa f. hore aan uga soconno xarafka kale ku sii xiga waa xarafka g. g waa xarafka g. xarafka kale ku sii xiga wuxuu noqonayaa xarafka h. h waa dhawaaqiisi weeye h. xarafka kale ku sii xiga ardayga wuxuu noqonayaa xarafka i. xarafka kale ku sii xiga wuxuu noqonayaa xarafka j. xarafka kale ku sii xiga wuxuu noqonayaa xarafka k. baa loogu dhawaaqayaa. xarafka kale ku sii xiga arday waa xarafka l. xarafka kale ku sii xiga arday waxa weeye xarafka m. waxa weeye m. xarafka kale ku sii xiga waa xarafka n. waa n baa loogu dhawaaqayaa. xarafka kale ku sii xiga waa xarafka o. baa loogu dhawaaqayaa o. xarafka kale ku sii xiga arday waxa weeye xarafka b. haddaba bdii hore iyo bdan maxay ku kala duwan yihiin? bdan waxaa la odhanayaa p. afka ayaa hore dibnahaasaa loo soo yar qabanaya xolanaya p. furi baa la yar samaynayaa. marka taasay ku kala duwan yihiin.
xarafka kale ku sii xiga waxa weeye sidoo kale waxaa la yidhaha bida b for book waa bidii hore tana waa b for pen bida qalinka ama b for pen xarafka kale ku sii xiga waxa weeye xarafka q amaba q halkaa q dadka qaarna way ugu dhawaaqaan qaarna waxay leeyihiin q inta badan waxaa saxa xarafka ida in laga dhigo q xarafka kale ku sii xiga waxa weeye xarafka r xarafka kale ku sii xiga waxa weeye arday xarafka s xarafka kale ku sii xiga arday waxa weeye xarafka t xarafka kale ku sii xiga waa xarafka u xarafka kale ku sii xiga waxa weeye arday xarafka v hore aan uga soconno xarafka ku sii xiga waa xarafka w ama w halkaa ba'na waa laga dhigaa waa w xarafka kale ku sii xiga waxa weeye xarafka x xarafka kale ku sii xiga waxa weeye xarafka y xarafka kale ku sii xiga arday waa xarafka z haddaba arday waxaan kaa codsanayaa waxa weeye maanta waa bilow waxa weeye waa xarfahaas haddii aad qaybtid horaan uga sii gudbaynaa haddii ilaahay ka dhigo waxaanu samaysan doonaa meel aan ka soo wada xidhiidhno waxaan ardayay idinka codsanayaa si ay uga faa'iidaysataan walaalo kale oo dhiirigelin iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo u baahan isla markaana u ooman luqadda ingiriisiga inay dhigtaan si ay u gaadhaan waa inaad kanaalka xog iftiinshiya oo idinka soo gelin doono waa inaad subscribe ta saartaan like iyo sharena sii siisaan si uu gaadho walaalaha kale Soomaaliyeed wassalaamu calaykum aad iyo aad ba u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan